halkani waa magaalo la yidhaahdo bombey oo ku taala dalka talyaaniga waxaanad u jeedid ma ahan sanamiyo waddooyinka daadsan balse waa dad iyaga oo nolol maalmeedkoodii isaga jira ciqaab iyo cadaab ku habsatay oo ilaa maanta cashar iyo cibroqaadasho u noqday dadkii ka dembeeyey dadka deegaankan ayaa ahaa dadkii ugu hantida iyo magaca dheeraa boqortooyadii roomaanka magaaladan waxay u imaan jireen damaashaad iyo inay sameeyaan dhaqan xumo kasta oo uusan caqliga aadamuhu qaadan karin waxaa dhici jirtay in raggu ay ragga kale fara xumeeyaan sidii ay samayn jireen qoomkii nebiluud waxayna gaareen kibir iyo isla weyni meeshay ugu sarraysay ka hor intaysan hal mar ku war helin folkaano jirkoodii iyo guryahoodii ka dhigtay dhagax guban oo qof walba uu halkiisii wakhtigu ugu istaagay muuqaalkeenna maanta ayaynu ku dul istaagi doonnaa magaaladan iyo musiibadii ku habsatay magacaygu waa cabdiraxmaan cumar halkanina waa waabari miidiya ku soo dhowaada daawadayaal muuqaalkeenna maanta koox baarayaal ah ayaa qarnigii siddeed iyo tobnaad xili ay shaqo ka wadeen agagaarka magaalada naabolis ee dalka talyaaniga la kulmay arrin fajac ku noqotay oo aysan markii hore wax war ah ka hayn waxay agagaarka buurta fesofeyos ka heleen magaaladhan oo dhulka hoostiisa ku aasantay qasriyo sidoodii u camiran dad suuqyada markaas ka adeeganayay cunto dabka saaran iyo nolol maalmeedkii caadiga ahaa meeluu ka socday oo gebi ahaan isku beddashay dhagaxyo guban oo qof walba halkii uu joogay ay ugu tagtay fulkaano hol caysa oo ka soo burqatay buurta fisofiyos dad dhagaxya noqday ayaa daadsan goob walba oo magaalada ka mida sida suuqyada guryaha masraxyada iyo qasriyada dhismayaasha loogu tegay magaaladan aasantay ayaa ahaa kuwo ay ka muuqatay farsamo sarraysa iyo xadaarad ka horaysa magaalooyinkii ku wakhtiga ahaa baaritaano iyo raadad laga helay ayaa lagu ogaaday inay ahayd magaalo la odhan jiray bombay oo ka mid ahayd magaalooyinkii qadiimiga ahaa ee jiray wakhtigii roomaanku uu ka telin jiray dhul ballaaran oo uu talyaanigu ka mid ahaa bombay waxay ahayd magaalo barwaaqo ah oo dhacdadaanta webiga sarnus waxay dhanka koonfureed kaga tilay magaalada naabolis ee gobolkan loo yaqaano kambaniya ee dhaca dalka talyaaniga dadkii ugu horreeyey ee dega waxay ahaayeen bulshooyin ka, ka e e e mid ah cerqiga ashkaaniyiinta oo ah dad ilaa maanta qaybo ka mida laga helo dalalka talyaaniga iyo e griiga magaaladan iyo si guudba gobolka ay ku taalay ee kambaniya ayaa ahaa dhul leh xadaarad fog iyo nidaamyo dhaqaale taasi oo keentay in roomaanku ay ku soo duulaan iska caabin iyo dagaallo joogto ah ka dibna sannadkii siddeetan iyo sagaalaad ka hor miilaadiga ayay bombey si toosa gacanta ugu gashay romaanka roomaanka ayaa magaaladan oo ahayd dhul qurxoon oo ku yaalla webi iyo buur dhexdood waxay ka dhigeen goob u gaar ah tamashlaha iyo tumashada iyaga oo aan wakhti badan joogin ayay beddeleen dhammaan dhaqamadii ka jiray dhulkaas waxay dhiseen kasriye waaweyn oo lagu xardhay farshaxannada dad qaawan oo ficilla samaynaya isku galmoodka dadka isku jinsiga ah ayaa wax caadi ah noqday folxumadan ayaa noqotay wax jidadka lagu dhex sameeyo oo aysan jirin la dhuumasho ama wax yar oo xishood ah boqorada iyo dadkii kale ee roomaanka ahaa ayaa magaaladan u imaan jiray fantaasiyaha tumashada ee heerka ugu xunni gaaray ee magaaladan ka jiray waxay ahayd meel ku tilmaaman wax kasta oo xumaan iyo wuxushnimo ah oo ay samayso ummad xargaha goosatay keliya ma ahayn goob ay roomaanku ku tuntaan ee boqorada kale ee ay xulafada yihiin ayay ahayd goob ay dalxiiska iyo tamashlaha u keenaan si ay ugu sameeyaan wax kasta oo caqliga ka baxsan magaaladan ayaa lahayd goobo sida barkadihii khamriga laga buuxiyo oo dadku ay hareeraha ka fadhiistaan ka dibna ay tumasho ku dhaqaaqaan markay khamriga ka dhargaan waxay magaaladan ka dhisaen goobo lagu farsameeyo farshaxan sidii mutuleelkii ah oo lagu sawiro dad isku galmoonaya iyo kuwo dad qaawan lagu xardhay kuwaasi oo hadiyad ahaan iyo ganacsi ahaanba lagu sii dhiibi jiray boqorradii yurub wakhti yar ayay ku noqotay goob ay dadku meelo kala duwan uga soo safraan si ay qamaarka ugu soo ciyaaraan khamrada noocyadeeda kala duwanna ugu soo cabbaan tumasho aan kala soco lahaynna ay ugu soo sameeyaan waxay lahayd goobo sidii holalka xafladaha u dhisan si koox koox ahna loogu tuunto wax qarsoodi ah ama kale xeshood ahna uusan ka jirin ciqaabta alleh kama soo daahin bombey sida lagu ogaaday baaritaanada raadadka laga helay wakhti ay noolol maalmeedkii magaaladu u socotay si caadi ah qof walbana uu ku howlan yahay shaqadiisa xumaantana si aan isla yaab lahayn dariiqyadda loogu samaynayo ayaa mar qura waxaa ku soo fatahay folkaano dab burqanaya ah oo ka timid buurtii magaalada u dhowayd waxaa halkoodii ku istaagay oo wakhtigu uu joojiyey wax kasta oo magaaladan ka socday midkii shaqo caadi ah ku jiray midkii khamri iyo tumasho u fadhiiyey iyo midkii jiifayba halkiisii ayuu dhagax gubtay oo ay fulkaannadu qallajisay ku noqday magaaladii dhammayd ee ahayd hillaaca u baxayay roomaanka ayaa wakhti yar isku beddeshay dambas iyo ciid guban oo wada duugtay magaalada una ekaysiisay sidii in wakhtigu hal mar istaagay oo kale dadkii magaalada oo lagu qiyaasay toban ilaa labaatan kun oo qofoodna cidna kama badbaadin halaaggii maalintaas dhacay sawirrada lagu kaydieyey goobta oo hadda madxaf loo beddelay ayaa muujinaya guryo sidoodii u firaashan cunto dabka saaran dad fadhiiya goobo tamashle iyo dad kale oo suuqyada jooga kuwo tumanaya oo dhammaan halkoodii ku qalalay oo isku bedelay dhagaxyo u egsana miye la qoray oo halkooda looga tegey magaaladan kelya looguma tegin dad dhagaxya noqday ee waxaa kale oo lagu arkay raadad badan oo muujinaya dhaqankii dadkaasi ay lahaayeen taasi oo qof walba oo uu caqligu shaqaynayo u muujisay sababta dadkii bombey degganaa da ay ku mutaysteen ciqaabtan sidaa u xanuunka badan qasriyada goobaha cawayska dariiqyada iyo meel kastaba waxaa ku sawirnaa farshaxanno muujinaya tumasho qaawani dad isku jinsi ah oo isku galmoonaya dad u galmoonaya carruur kuwo xayawaan la galmoonaya iyo wax kasta oo dhaqan fool xun ah taas oo muujisay sida uu ahaa xaalka iyo nolol maalmeedka dadkii halkan ku noolaa ciqaabta ku dhacday bombey waxay la mid ahayd middii ku dhacday ummadihii ka horreeyey ee kibir ku gaarsiiyey xadgudubka noocyada ugu foosha xun ka dibna iyaga oo aan filayn ay u timid ciqaabtii alleh subxaanahu wa tacaala oo sidaas dhul kaloola simay iyaga iyo halkii ay degganaayeenba noqdeenna kuwa araggooda iyo warkooduba noqdo arrin cibroqaadasho u ah ummad kasta oo fasahaad ku samaysa dhulka korkiisa dowladda talyaaniga ayaa bombey iyo goobo badan oo ku dhow oo uu gaaray halaagan iyo ciqaabtan u beddeshay matxaf la soo booqdo waxaana loo diiwaan geliyey inay ahayd magaalo xadaarad weyn leh oo ay burburisay folkaanno ka soo buurqatay buurta fesofiyos yunesko ayaana sannadkii kun sagaal boqol sagaashan iyo toddobadii bombey ku dartay diiwaanka dhaxalka adduunka oo ah diiwaan lagu kaydiyo goobaha leh soyaalka qadiimiga ah si looga ilaaliyo inay burburaan taariikhdooduna ay u noqoto mid la kaydiyo intaas ayaynu ku soo gebagabaynaynaa muuqaalkeenna maanta haddii uu ku qanciyey muuqaalku haylaawin inaad leeginoo saartid lana wadaagtid asxaabtaada haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xiran mahadsanadiin